بجدكي 2023 سدح وي سعوتي بجدك 2024 اي دولة فدرالكو سو سمين دونتو كميد بين غونيا رونتي ان اوكتين دولة فدرالك ان ميسانية ديدو ان ومد كتما دا دخلي ودنك قديه ساه يدا يو كابيتان اينو كهلو ان انترناشنال كوميونيتي ان دخلي ودنك قديه سا ماركا انيغو ان فيريي ان رونتي ان اس سي خاتومو وحا لغا يابا ان شاء الله اني نقوتو دوله مامولك سدحاد اوغو دخلي بدن ان مامولاده هدا جيرا سابتو ودوكتين ان بنتلان وحي لاده هي دكد جوبلان وحي لاده دكد بي لاده لكن مامولاده كلي اد با لو كابا او دكد فيعن هدا شقينيا مال او لكن ان اس سي خاتومو هدا ماركا اد اكتو ان ama boohodle ama meelahan ee wax ka soo gali jireen ay ka mid tahay tukarraq ay ka mid tahay runtii dhaqaale weyn weyn ayaa laga urun jiray maalintii sida ay noo sheegay gudiga ee 33 dhaqaale ah nus million ilaa million ayaa laga urun jiray ama cashuur ka soo baxday la saano dhaha aato ama cashuur ka timaada ee mudayn tekwe tukarraq ana mudayn telek bar qalada lagu jiray bishi bishi بشيبالا رونجري مركا ان رونتي هديد هدنا ان مالغاشو يما دو رونتي داتكو ان اي سو على هاجي ورسمشي وزع على هاجي ورسالي و غوبل ان ومامو هدد اسمايا و اوباهان ان مالغش مالغرين وين اوباهان ان عكاستا مركا و هابا و وين ال ربع ان مامو لصمي و هاوين marka laga reebo in xoreynta waa in maamul ayaa runtii la xiriiri kara international community ga maamul ayaa la xiriiri kara dawladda federaalka hada marka la isleeyahay dib u dejinta hal la sameeyo da isimayo gudi 33 oo ku meel gaar ah lama xiriiri kara laakiin maamul 45 ah oo dhisan oo leh qaybihiisi wasaaradaha leh qaybihiisi madaxweynaha ku xigeen ama hoggaamiyaha wixii daba loogu wacay leh ayaa marka la jaan qaadi kara dawladda federaalka international community ga iyaga ayaa looga baahan inay keenaan golaha fulinta muxuu sameeyaa dib u dejin wax barashada dib u soo nooleeyo dadkii dhaawacmay oo uu sameeyo muqaawimo runtii maamulkii kala dambeyntiisa oo u dhiso waxaas oo dhan ayaa looga baahan laakiin dhaqaale ahaan anigu waan hubaa maamulkan SSC khaatumo marka uu ka baxo waqtiga kala guurka iyo waqtiga ku meel gaarka ah inu noqon doono maamul leh dakhli fiican oo ka soo gala meelahaas ee xuduudaha ah runtiina dadkiisu isku kalsoon yihiin lana socda maamulkan SSC qaatuma dadkiisu aad iyo aad ayay ugu taamayeen adigu sanad dhowrkii sanad la soo dhaafay from 2007 ilaa iyo hadda ayay ku taamayeen marka waa maamul u soo kordhay dawladda Soomaaliya kuna salaysnaan doona sharciyada hadda wadanka jira soo sheegay wasiir Cali Haaji Warsame runtii Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo waa laba maamul oo insha Allah ma isgarabsan ko doona islaana shaqeyn doona runtiina oo noqon doonta yaani model lagu ay ku dayato SSC Khaatumo ayaan anigu isleeyahay Soomaaliya runtii khayraadkeedu aad iyo aad ayu fiican yahay wana isbixin doona maamulkaas marka la dhiso insha Allah aad baan mustaqbal madare waxaan weydiin lahaa doktor Cali mudane wasiir Cali Haaji Warsame mudane in la dhiso ama la dhiso maamulka sida kubalgaarka loo dhiso aad u fasirtay fasirka ugu cajiibsana marka in la dhiso waxay ku waxa sal u ahaa communique-gi ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii isimada iyo aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo wax garadka een SSC khaatuma ee ka dhacay laas aanood 6 February een communique-gi amba ka soo baxay halkaas wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi oo shirka jaraa'id qabtay golaha wasiirka shireen oo isaguna aqoonsaday oo waqad rasmi ah ka soo saartay oo ka soo saaray oo faahfaahin rasmi ah ka soo baxday iyo maam Puntland oo madaxweynuhu hadlay madaxweynaha ku xigeenka oo hadlay wariye madaxweynaha ku xigeenka filayay inuu isla maalinkaaba hadlay een bay ku dhisan yahay marka miy ku muuqata caqabada siyaasiga hadii marka horaba uu wali ku saleysan yahay maamulku waxa dhismay taas in caqabada siyaasiga kale ka soo kordhay ay ku soo kordhi karaan oo kaga iman kara xarara meelahaas horaba u baareeyay
سليمان هو ما حسنت هاي أرتا ما ملا نسيو أو عصب عقب الآن ما هان كرو وانا الدبيعي يعني عقب ذي مادان لكن سيدات الشيكتي كومنيكيغي يباقي يقوانكي بلشيدة دقان كواي سو سارين واي سو دوويين دولة فدرال كصوماليات أو عقب الشي ورنتي عن سلاي هاي وزير أحمد فقي قرال كيس وكسو صاري هذا الكوكوير أو دولة أكو مثلي وحي هاي هذا الكي أقوس الرأي أو قف مسؤولة أو صومالية ده قد يدى SSC خاتمه وقحضله آدي آد بان رنتي أقوم هذا إلنايا وحينا هاي دقوان دولة ديت بنت لان سيدا صوكالة بيسور دوويسي قوان كاس أين وان بشي أين الديار وقطة هاي إني كوغرا بيستاكتو ويجرا رمى السياسية oo hadda Puntland u diiday dagaalka inay toos uga qayb gasho bulshada Puntland deganna waa xor oo iyagu inay dadka la dulminayo oo deegaankooda laga soo saaray garab istaagaan wax dhibaato ama wax khilaaf ama wax ka yimid ma jiraan marka anigu waxaan isleeyahay yaani maamulka soo la dhisaahi laba oran karo waxba ma iimaanayaan laakiin inta aan ka ogahay go'aanka shacabka oo ay maamulka dawladda dhexe iyo Puntland ay tixgelinayso inta aan ka ogahay dadka maanta hoggaaminaya ee maamulka hore ku meel gaarka ah iyo midkan ku meel gaarka ah waxa iga muuqata biseel siyaasadeed waxa iga muuqata qadarin dhexdooda iyo inta ku xeeran waa erayga laha baseskooda inay ilaashadaan waxa ka muuqata inay xaq u dirir yihiin oo deegaankooda ay u socdaan inay xataa weeraraan Soomaaliland ama degan kala dib gaarsiyaan aysan u soconin hadii qadiyada Soomaaliland ay soo afjarto marka waxa rajaynaya wax walba oo yimaada si wada wada jira in looga hadlo dadka qaarki way isweydiinayaan gobolkan asalahan Puntland buu ka tirsanaa gacanteeda 2007 uu ka baxay structure-ka Puntland hadda u dhisan tahay qayb uu ka yahay laakiin ayadoo sidaas haddana Puntland waa ay soo dhaweysay dowlad ahaan iyo shacab ahaan ba baaqi bulshada taas marka wax badan ee xalin doonta waxa kale wax badan xalinaya dadka deegaanka oo hadda aan arar ku jirin ama diid ma ku jirin ee diyaar u ah waxa la wixii yimaada in laga wada hadlo oo maasanta ay waxaan ku dari lahaa oo la socda maamulkasta oo laga soo dhisay Soomaaliya een runtii markii hore ku meel gaar buu ahaa runtiina xitaa magaalooyinka ama gobolada ay sheeganeen badankoodu ma joogi jirin anigu waxaan si fiican uga warhayaa maamulka Jubaland waxa ogtiin maamulka Juba ayaa la oran jiray magaalada Kismaayo magaalada tuulada u dhow waa goob weyn 14 km miya 15 km kaliya ay u jirtaa xataa markaas maamulka Juba markii la oran jiray ma aysan joogin hadda se way joogtaa ilaa iyo afmadow ilaa iyo badhaadhe ilaa iyo libooya ayay joogtaa marka maamul kasta ku meel gaarnimadaas ayuu ku soo bilaabay marka ku meel gaarnimadaas laga baxo ayaa la runtii dadku isu imaanayaan noqonayaan maamul si buuxa uga tirsan dawladda federaalka taas uun baa rabinaa taakiidiyo Suleymaan dad mustahiil hayra Khalid مهسلد سليمان عبد الحكيم ورال سودو سؤال مروينا كجرو ويديو ان هوغانكا هادا جيرا وحيالها اوغو هوريه او اي ساريان مهمه دم هيتahay اما لخ بيدو بلادي اوغو هوريسا اما تلاابد اوغو هوريسا لا قاادايو بل نو يرتا تاب هوغانكا و خو كاي دونا marka doorashada kadib ay dhacdo yisay kula tahay sodo walaal Khalid wa ma santahay wa annu mahad celinaya wasiirka ee akhyaarta kale ee ku jirta idinkana waa idin mahad celinaya adiga Suleyman hawlaha ugu horeeyay hoggaanku markuu kale structure kooda iyo qaab dhismeedka ee doorashooyinka ay dhamaadaan muhiimada koowaad iyo talabaad ee saddexaad horta waxa ugu muhiimsan waa xoreynta waxa la yiraahdo yada asala inta wixii ka dambeeyay dadkii barakacay deegaanada SSC jooga in la soo celiyo oo deegaanka dib loogu soo dabaalo baa ku xigi doonta gudaha oo shaqooyinka waa gudaha kuna banaanka noqon doonaan qaybaha gudaha in place la dhiso xabsiga dib loo shaqo geliyo
waxbarasho dib loo soo celiyo dadku noloshooda caadiga ah dib ugu soo noqdaan baa kulli muhiimiyaadka gaarka iska leh ee awliyaadka intaa ka dambeeya wixii intaa ka dambeeya kulli bal in hay-ad internationalka ahaa humanitarianka ahaa dadka loo raadiyo maamulkan iyo shaqadiisa iyo in hadda su-aalaha kale MSF baa baxday ka baxday isbitaalka la saanood bal in dib loo soo celiyo hay-ad badan baa joogay oo ka shaqayn jiray deegaankan intii Soomaaliland joogtay qayb iyaga saaray oo kolley basecood hargeysu ahaa qaybna duruufaha adag iyo duqeynta iyo dhimashada dailyga adkaysan kari waayeen marka awliyaadka ugu horeeya kolley inahaasay noqon doonaan salaamatiin cabdixakiinow walaal arrinta humanitarianka oo aad taabatay dadkii barakacayo hadda meelihii lagu ogaa oo hadda hay-addii MSF oo ka baxday lascaanood laakiin kala bayd weli joogta badanaa dawooyinkeedii iyo xarumaheediina kala bayd ku wareejisay si public ahna ay arrinta u sheegtay arrinta humanitarianka oo xanuunkeeda gooniga ah leh walaalow wax qorsho cad ah oo laga yeelan karo ama uu hoggaanku hadda ka shaqeeyey ma jiraan walaalow waa isku taxallujinay markii intay baxayeen ribodka keeneen runtii dadaal xooggan baa la geliyey ama ismada ha ahaato ama hoggaanka maamulka istikhaatuma ha ahaato aqoon-yahankii ha ahaadaan deegaankan u dhashay runtii laakiin hadda qorshe hoggaan kulli qorsha uga yaala laakiin hadda waxaan isleenaa bal idinku meeshii taga annaga weli xilkii si guud nalaguma wareejin guddiga tiritriga baa weli xilkii haya xil wareejinta kolley markay dhacdo la fariisto la howlgalo bay noogu jirta qorshayaasha ugu horeeya bal in humanitarianka lasoo celiyo hadihi la raadiyo dadku deegaanadan ku xeeran bay joogaan iyo tuulooyinka magaalada ku xeerarsan runtii waxyaalaha ilaahay mahadiisa waxaa ka mid a in dadka deegaanku dadkooda qaabileen duruufaad waa jiraan laakiin sidii ay ugu talagaleen maamulka Soomaaliland ama dilku ahaado ama duqeymo ahaado ama dadku inay biyelaan u ahaadaan ha u ahaadaan ama dadku inay u qaxaan ha u ahaadaan uma jabin dadkan deegaankani qorshayaasha ugu horeysa kolley maamulka hadda laakiin wax meel yaala ma jiraan laakiin markuu maamulku yimaado xilkan la wareego si fuula kolley way ku jirtaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu saari doono culayska ka mid tahay haddii layro dr cali baan ku noqonayaa mudane cali xaaji warsame akhyaartaga waxaan ku rabaa inaan ku celceliyo bal amuraha kale kuxaqaaxan mudane waxaad ahayd dadkii arrinta deegaanka isii khaatum aad u furow garanayay muddadii ugu dheerayd ilaa waagaad murashaxa madaxweyne ahayd 2009 ilaa hadda murashaxa madaxweyne puntland ahayd maamul goboleedada soomaalida markii la dhisayay la aasaasayay taariikhyo kala duwan bay leeyihiin qaybtooda waxay ahayd initiative ku yimi markii maamul goboladeynta la waday intaan gumeelgaarka laga bixin hogal mudug baa kamid ahayd kuwaas baa kamid ahaa hore iyago isku aasaasay intii 2012 lasoo gaaray kadib koonfur galbeed jubbaland maxaa la hirshabeelle inahaas baa ilaa 2016 lagu boobsiiyey qaybtooda amuro siyaasi iyo weliba doorasho kusoo dhawaayeen oo hirshabeelle kamid ahayd deegaankan SSC khaatumo waxay ahaydeen shirkii soomaali ay deegaan soomaalida isugu yimaadeen 2012 taleex 4,000 oo qof oo soomaaliyeed dadku dhowu baa magaalo yar isugu yimi oo laakiin taariikhi ah waxaa kasoo baxay halkaas duruufihii siyaasiga ahayd ilaa xamar ka jiray ama hareeraha ka jiran puntland ka jiray ama somaliland ka jiray way guriyeen oo waa u hiilin waayeen maanta waa waxay ahaayeen macnaha ay ku yimaadeen halka barbardhiga marka la yiraahdo ay ku yimaadeen maamulada kale lagu soo dhisay initiatives ama hal abuuro dibad ka yimi amba hay-adihii mishinadii soomaalida dowladdeeda taageeriyey ama amso ha noqoto ama xafiiska qaranka ha noqotee ay iyagu ku bixinayeen wax walba magaalo yar inta la tago sida maxaa la yiraahdaa ishag sida hiirad hadda sheegay 4,000 gobol baa u jirta kismaayo haddana maamul baa laga dhisay hal magaalo oo la aqoonsado federaal member state ahaa waxaan xasuustaa anigu
نير ميهي زانية مركي الله ونحرس دكتور كيو أساسي أو كم إذا هاو ذي قد انتي نيروبي لغو ديسي ساسا ربين مامل لغو ديسو داد كاني مركي ورانا قيمة عروس بيبحي يعني كدوين مامل قبالة دو سو دستان حتى نوو أغو أيان دري مركي كحدا نوحي بيحينا يا قيمة تي كسي عروس أو أه إن أنت أصلاً بقول لك في لاس أنا بقول لك ما تأثر 70% تكوار دنتي هذا واحد ويتنس تهاي 70% مقالي ولا دمية مركا حي تهاي حي ما أنت تلو جويني سه ويك يجو سامر بارد أو كني بالأرنتاس بال حي كلاس السلام عليكم ومحسن تهاي أدبان ومهد علينا يا خيارتي كلا هيرد إيو عاوية إيو عبد الفتاح عبد سيدي أوليغان وهرتا سيدا مملكة أساسية خاتمه وادل صعتايو ويكون وادين إن مملها لا أقوس له لما كن لبيه طبعاً كم يصدق هي طبعاً كم يهيد وقت مثلاً لما كن كوي طبعاً كم حصص وقت جاي هيد يدو أول تحكي لنا يو درين كا يو جوان كيدت كدجانك waxa jira durufo gaar ah oo ay kaga duwan yihiin meelaha kale oo dhan waana sida aad la socotid dad kale oo Soomaaliyeed ayaa sheeganaya in iyagu deegaanka masuul ka yihiin ama iyagu ay leeyihiin ama iyaga in lagu wareejiyay ilaa ay soo baxday waraaqda la yiraahdo dadka guura ee deegaanku ma guuro iyada oo dadka Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed ay leedahay xuduud la yaqaano milowya cado ilaa iyo Ras Gambooni oo international law itiraafsan yahay xuduud kale oo u dhaxeysan aysan jirin arinta labaad waxay ahayd dadka deegaanka laftigiisa oo waxyaalaha qaar kood ku kala qaybsana ama han noqoto dhinacyadii marka sheeganayay deegaanka oo Soomaaliland ugu horeysay ama dadka laftigooda ee shirayay go'aan sida maanta dadku ugu mideysan yihiin runtii loogu mideysnaa ma jirin waana go'aanka keenay in la sameeyo madaxweynayaal wareega iyo wax la mid ah qodobka saddexaad wuxuu ahaa Puntland laftigeeda oo dhinaceeda aan ka diyaarsanayn sida hadda ay u soo dhaweysay ama go'aanka uu aqbashay ama ay ugu doodaysaa markasta marka maxaafisha international kan la isugu yimaado marka la soo qaado deegaankaas inay dadka deegaanku xaq u leeyihiin haday iyagu noqonayaan Puntland oo ku sii jirayaan haday Soomaaliland kamid noqonayaan iyo haday maamul gaar ah noqonayaanba dabacsanaantaas iyo mowqifka Puntland ay qaatay lafteeda bisayl kale oo soo kordhay weeye ee ka u dambeeyna waxa weey dawladda federaalka laftigeeda oo aad moodo inkasta oo aysan si dhameystiran wali u laqin qadiyadaas maxay la waxay dhiga daadanaya inuu istaago burburka shac deegaanka inuu istaago dad shacaba oo Soomaaliyeed oo gurigoodi jooga madaafiic in lagu qaraaca ma ahayn 2023 inay dhacdo laakiin durufo badan ba iyaga laftigooda ku xeeran laakiin waxaan isleeyahay waa markii ugu dhawaayeen oo dawladda federaalka ahi ismada go'aanka inay ay soo dhaweysay mowqif cadna ay ka qaadatay intaas oo la isku daray baan leeyahay ayaa fursad hadda siinaysa maamulka SSC Khatumo kumeel gaarkaana inuu najaxo mid ka dambana tala loo dhanyahay in la isugu yimaado dadka deegaanku iyaga maanta urursan iyaga taladooda iskale iyaga go'aanku ka go'aa iyaga ka gudbay kala qaybsanaantii iskoorkeenkii iyo isu isticmaalkii iyaga isin dabuuxiyay waxaan leeyahay taasi waxay noqotay taariikhda qarniga waxaan la xusi doono isbeddelkaas deegaanka maanta ku yimid iyo isbeddelka labaad oo xataa dadka shacabka ahi aanay diyaar u ahayn dhibaatada Soomaaliland iyada laftigeeda u geysatay iyaguna inay mid la mid u geystaan xataa aan diyaar u ahayn aaminsan in laga gardaran yahay walaalahood ka gardaran yihiin xabada iyagu ay wadaan xabada inay joojiyaan ay tahay iyaguna aysan ahayn jihada la rabo inay talaabada hore qaado maadaama deegaankoodii iyo gurigooda ay joogaan isku soo duubaan waxaan isleeyahay wax farabadan awaamil farabadan ayaa hadda saacidaysa inay taageerto halganka iyo jiritaanka ee shacabka SSC ee maamulada dalka waxa ka mid ah maamulo aan dhameystirnayn oo constitutionka sheegaya laba gobol iyo wixii ka badan xataa aan waafaqsanayn laakiin si exceptional loo aqbalay in iyagu laba gobol ka yar ay noqdaan
SSC waay ka weyn tahay marka loo fiirsho laba gobol inkasta oo qaybna ay tahay gobolka Togdheer gobolka deegaanka Cayn qaybna ay tahay gobolka Sanaag iyo Sool oo dhan marka dhinac walba marka laga fiirsho wada jirka dadka go'aanka dadka taladooda wax garadkooda siyaasiyintooda go'aanka federaalka iyo Puntland go'aanka maaragta sharciyada ah inay noqon karaan maamul intaasuba way saacidaysaa honestly said en marka waxaad leedahay wacyigu la soo dhaafay hore ee ku xeernaa markii 2012 en khaatuma ay ahaayeen iyo hadda wacyiga la soo dhaafay leedahay waqtigu waa kan isla may wadiga waa la soo dhaafay hatta waxa ugu sahlan oo tusaalaha ugu sahlan ku ah hoggaankii marka hatta talada qabtay ma ahayn hoggaan hatta diyaar u ah inuu waxyaalaha qaar kood oo dhimo ama dhulka dhigo ama talada u balaariyo waxaad moodaa dadku iyo hoggaanka waa bislaadeen waxaad moodaa wax fara badan oo la rabo in la galiyo oo iyaga la isaga horkeenayay oo cuqdad ahayd inay ka baxday ana waxaan isleeyahay fursada maanta jirta ayaa sahleysa damuuxa iyo dareenka iyo xaqqa shacabka isii khaatum ay leeyahay suurta gasho ma misintay maadaama aad kamid tahay oo ikaad yiraahdo maadaama aad kamid tahay mudanayaasha ugu amba Puntland de dadka ugu mudan aad kamid tahay madane ma misintahay in mas'uuliyadda ugu weyn saaran tahay inaan duruufo siyaasadeed oo dheeraad ay aanay ku imanin maamulka urdanka ah ee hadda dadkani ay rajaynayaan wax qiimaha badan ku bixiyaan ana xagga Puntland kaga imanin siyaasiyan shacabiyan kama hadlayo shacabiyan inta su'aal ma la weligeen ma yeelanayso wana ognahay laakiin ana kaga imanin in aanay kaga iman doonin ma kulad hawa ila tahay oo runtii anigu dhinaca mucaaradkan ku jira Puntland laakiin garwa loo islaan dawladda Puntland mowqif cad bay qaadatay oo ka qaadatay qadiyada SSC waxayna taageertay oo aqbashay go'aanka dadka deegaanka waxaan ku kalsoonahay inkastoo Puntland hadda ay caqabada u saaran tahay in ayada laftigeeda isbeddel siyaasi ah uu ka yimaado laakiin mid dawladda hadda joogta ama mid ay iman doontaba waxaan aad ugu kalsoonahay inaysan Puntland xaqeeda wax caqabada uga imaanayn